ياسي عبد القادر علي يوبسي او كميدا سياسيين تسومالي لان انتا بدن كهد لحالات كستو ودن كومرايو ايا وحو فري مكرة دوان ودري هنبليان ودري مدح وينها سومالي لان يسيدو كلي قد دو كوميشا كقران كسومالي لان اسوغو كو هنبليييي سيدي اي اسو عطو هاوشا كان بين كولو لها اي حسبيادو كتر تميان دورشاد دوان كد عدون تدالكا سيدو كلا سياسيغا ايا وحو كهد لي وقتي قولو لها وصعدو انما دا ايا هبلها لان يرادا اي لي سوكينو قوبها حفيسيادا يسيدو كلي قوبها اي كسعدو دباشات كان بدبال دقا حسبيادا اي اولو لها اسو قوفري ماها سي ودريا ايا وحا هاد لدي سي كميدها مركا وهو ريسا وحندوني ان هالكن كهم بليو كوميشن كان قرنكا اي عيدا مدى سوماي لانسي وبوليسكا سيدا حاول كركا هاي او وذان يعني اولو لها دور رشادا اي وقايب قادني يعني او وذان ان سيبا عيدا مدى بوليسكا ورنتي دادال ديرادا موچيي وحان ليه وادكو هم بليينيا وحان ليه ان شاء الله تعالى سيلم الله بدادال كينا ان هاوشي ننو قوتا ادنكو الهي حسناتك غير جينيا ان كان صوب حيا هاوشي يحلكي امدنا عيدينك متهي وين اغنه مانتا او بوليسكا يعني لمسي رنتي مشهر كفلان ان وحيابها رنتي waxa kale inoo ognahay waxyaabaha ugu yaan ugu salarigeeri oo ugu mushaarka yar la waa booliska iyo macallimiinta waanaga barnaamijkayga Ilaahay hadii subhanahu wa ta'ala noo fududeeyo aan ugu tala galay inaan askariga u gaarsino mushaarkiisa $1,000 inaan u gaarsino waayo waynu ognahay maanta barnaamijku wuxuu qaataa dhowr iyo toban kun oo dollar buu qaataa halkii askarigana wuxuu qaadanayaa waa $100 haddana intaas ayagoo saasabay haddana runtii hawlkar ku yihiin waxaan leenahay insha Allah waqtigu inuu iman doona waana iman doonta waqti ah ka baxdana nolosha nolol ka bedelan iyo mushaar wanaagsan aan qaataan idinka iyo macallimiintaba anagu waa waxyaabaan xoog ka saarnaa insha Allah ta'ala hadii Ilaahay noo fududeeyo waqti waqtiyada kamida aan waxaan kala doonayaa inaan halkan ayadana baaq aan u soo jeediyo runtii madaxweynaha Soomaaliland commissionka iyo saddexda musharaxa aan xisbiyada saddexda musharax baaq soo runtii ah waqti marxaladan aynu ku jirno iyo ololaha doorashada si ay u wadaan oo runtii ah mid inuu soo kordhiyo macsi iyo waxaan loo adkaysan karin oo inta dhalinyarada habeenkii loo soo xareeyo inamadeena yar yar ay hableheena yar yara loo kala dareereeyo waxay doonaan ay sameeyaan oo sidoo doonaan ay u soconayaan taasina ay keenayso caare Ilaahay sidoo wada ogsoonahay haruubkeena ama gorfkeena waxa ku jiray nabadgelyo ayaa ka buuxday wax kale kuma jirin waxaan in badan ka qeylay inaan ka hadlayno waxa qabyaalada iyo musuqa oo runtii janjeeriyo qalluuciyay oo inay inaga daadiyaan ku sigay nabadgelyada aan haysanay oo aynu weyno imkana waxa ku soo kordhay macsida iyo in si ila saqda dhaxe loo kala dareeray caruurta yar yarinta meel la isugu keeno taasina maxamed aynu adkaysan karno waxaan baaq dheer u soo jeedinaya in la qaato lix ilaa lix lixda subaxnimo ilaa lixda habeennimo in inta uu ku filan yahay ololaha cid ololaynaysaa inay marka qaataan oo musharaxiintu ay u tuuraan dadkoodii waxay waayo Ilaahay baa waxan bixiya haddii macsi ku doonto wixii aad doonaysay ka fogaansho bad ku helaysaa kama helaysid dhawaansho ku helmaysid waxaan leeyahay waan baaq dheer u dirayaa commissionka madaxweynaha iyo musharaxiinta saddexda xisbi waxaan leeyahay dadkiina u tura ay maanta yaani waxaan haysanaa waa nabadgelyo hadii macsidaasi inagu sii socoto waxa baabineysaa وحبا بينسا نمعدا اينا بدقلي دا اينا هاي سنو حمسة جامع حسين وو ستار تيفي هرقيسا